بسم الله الرحمن الرحيم ان وامرك لي برمشدني حصال هذا كدا وجرتين ايرو تي في ان وبرمشكي سويال اي سنجي ان على وسويال اي سنجي وحانا كوغا هادلنا وحيا هاد دعدوينكو كسابسن سويالكا ايو سنجيغا ان مانتو وحانا كوغا هادل دونا اريما دورا اريما سويا كميديهين اربحينتا اربحينتا صورعي بال ايو بال waxa barnaamijka alaaba wadaadahina ee Faisal Abrone oo igula jira barnaamijka Faisal ku soo dhawow waxana inooga taabo in arabixinta sawrici welcome Faisal bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum rahmatullaahi wa barakaatuh aad baad ma soo taay in dadhiye in gandi waan ku dhawahay runaantii inta aanan u gudo galin jawaabta سورة عبال وحدونا يا إنا وحير بل إن يرى آرار عن هرم الصدو سيأي برشد إنا وفهمان برمشد إنا معاد كعرر إدك وإنت بادن تسود تبيو وحا يكوس لي سيهين يقن ديقو برمشد إنا وكوورتو أنا وطلق لغلني برشد إنا لو ويليو أما أي أنقوتو دحال أي يعني إسكان دحلان فعاها سوى الصعودة أما كو حد جوغبا وبرمشد إنا بادن عن قوضنو وحيابا بادن أول لغا يلدوفي أو آي هاي in horey umada Soomaaliyeed loogu soo bandhigo in aanu maanta inagu waqtiga ama waayaha ama xaq alaba aynu Ilaahay u inagu yahaneeyay inaynu bal bulshada wax la wadaagno ama bulshada u soo bandhigno taama waxaan ku darsanayaa afka marka laga hadlayo inagu inta badan meelaha aanu abuurno ama gundiga uu barnaamijadeena wax weeyaan waa afka guunka ee bulshada Soomaaliyeed uu Ilaahay ku manaystay ama ku galad yeelay afku sidiisaba waa uu ka daaweeyaa kana facwinayaa dadka innagu af Soomaaliga innagu dunidan joogin ayaa af Soomaali lagu hadlayay afku marka waxa uu soo maray marxalada badan waxa ku soo hadli jiray af Soomaaliga qurumo aad u fara badan iyo qoomiyado aad u badan oo maanta rogmay qaar koodna ay ku biireen umadaha kale ee dunida ku nool afku marka waa gundiga ama waa buuda suuyaalka umada Soomaaliyeed meesha aan inta badan aynu ka soo urarno ama aynu ka helno marka dadku inta badan waxay isweydiinayaan Soomaalidu horumay ku hadli jireen af Soomaaliga ilaa intee buu jiraa afkani waa af guuna oo waqti aad u fog yani jiray saa hore u sheegayna qoomiyado badan oo caalamka iyo wadamo badan ayaa ergeystay af Soomaaliga oo qaatay oo maanta la nool oo qaabka iyagu dhawaaqayaan ama geography ay ku nool yihiin ee cimilada uu bedelay inta marka ka yimaado erbixinta sawra abaal hadaan ku soo muuqday iyo su'aashaydi baal sidiisaba wuxuu ahaa eebe la aaminsan yahay waqti aad u fog erbixinta baal micno badan ayuu ku yeelanayaa afafka guunka ee caalamka yacni lagaga hadlo sida afka aramayga la yiraahdo ama afafkii Babylon iyo Assyria iyo Phoenicianti iyo afka dadka Giza afka luqadda la yiraahdo ee maanta afka Aramaayga loo yaqaan iyo Soomaaliga iyo yacni Cimriga iyo Carabiga yacni luqadahaasi guunka oo dhan micnooyin badan ayuu sameynayaa laakiin micnahaasi wuxuu ku soo aruurayaa hal shay halkaas oo ah eebaha baal la oran jiray oo waqti aad u fog 10,000 oo sano ka hor la aaminsanaa in uu ahaa wax awood badan qaabka loo qeexayo baal hadduu qofka doonayo hadduu Google garayo siyaabo badan buu helayaa laakiin innaga inta naga qosoysa waxa weeye ka Soomaali ahaan erayada aynu maanta adeegsano oo eray maalmeedka ama dharaar iyo haweenba weedhaha aanu adeegsano ee uu baal ku laran yahay ayaa innaga naga qoseeyo marka xiriirka baal ee la lahaayeen dunida dadka ku nool waa dadyo maanta diima kala gadisan haysta xilliga aan ka hadleynana waa diimaha ka hor diimaha samaawiga ka hor ayaa baal la aaminsanaa inuu jiray zabuur iyo toreed iyo injiil iyo furqaan wixii kasii horreeyay ayaa la aaminsan yahay marka waxaad leedahay baal wuxuu ahaa marka wax la caabudo oo guud ahaan dadka koonka ku nool marka ay caabudi jireen haa saasa la aaminsan yahay inuu ahaa waxaa laga bixiyay muuqaallo kala gedisan iyo sawirro iyo qaabab kala gedisan isagoo u samaysan waayo dunidu dadku marka ay bilaabeen in ay caabudaan waxa eebe subxaana wa tacaala ka hoos yani aanan ahayn markay bilaabeen dadku bilaa'adanku waxay samaysteen shayga uu qofka doonayo inuu macbud u noqdo ama caabudo waa inuu qurxisto ama uu ku qurxiyo waxa markaa la aaminsan yahay ama ugu maqaam sarreeya ama libaaxnimada iyo geesinimada waxa ku laran marka haddaad eegto luuqadaha kala gedisan iyo umadaha guunka ah
هذا يكتب خابب كلا قدسان أي سورها وقب بحيان مركا واح وحوها اللا آمسنا إنو يهي واح إباء أي اللا آمسنا إنه مركا صابتا نصو قادان إنو واح وواح لقسو قدبي ومانتا داد السلام إنو نهي أو إلهي سبحانه وتعالى إساقونا أيانو آمسنا وميرتي سيئ السنة دا رسولك صلى الله عليه وسلم لكن وطاريخ يسويال أينو دون إنو هلكا إنه سو قلي إنانو حلنو سي مركا دادك إنه يفهمان وهيابا بدنو مانتي أديك سنة يان إني يهين وهيابيه قبل الإسلام كهر دين الإسلام كهر اللي تستعمالي جري إن تسالة مركا أغسوه ريا هدان كسوا باللابو مقاع عدف مقاع بدن أو كل لرن أيا جيرا بال مركا خيبا نو كسوا قادان إنا مانتا خيبتا نو كسوا قادان إنا وحا أغوه ريسا مقاع أوران إيا جد بالي جد بالي وحاويان وديغان كويا لو غونيغا كارهان وحان جعلا هيا قبل كسول جد باله وديغان تاريخ له وميل كميدا ميلي هي لوجب يي غوبستي انغريز كاي دراويش تو كوجبسي اري بخينتا ماركا اي نو ساهرو شيغناي ارو ايدك ميشو اوغو نوغوين اما اوغو ميمسن اي واخ كاستو غوندينو وا ويرها اري بخينيد اما جملو اي افكينو كيهي جد باله ماركا وها هلكا كموقته اني تahay وددي بال لو مريي وا جدكي بال لو مريي اما جدكي بال او يالاي hore waxaan uga hadalnay wadadii waaq loo maray oo ahayd jid waaq oo ahayd jidkii waaq loo maray kan marka waxa weeyaan waa jidkii baal loo maray meeshu waa jid baale en jid baale marka kan imaano waxa jiro magac la yiraahdo aw baale ereyga aw qablo islaam iyo wixii ka dambeeyay aw waxa qaadanayay darajooyinka diinta yaani wadaadka iyo sheekha iyo caalimka iyo marka laga hadlay dadka nooca ah aw waxay ahayd arin ku laran yaani darajooyinka culimada marka aw baale waxa meesha ka muuqato ereyga aw inuu jiray islaamka ka hor oo ah yaani nin wali ah oo marka baal u qidmeeyo marka inuu jiray aw baale aw baale marka waa mid kamid ah weerahan imika doonayna inaan erey bixin ku sameyno en waxa jira wax la yiraahdo baaley baaley waa ciyaar dhaqameed jib iyo jaan leh laga ciyaara gobolka Sanaag ciyaartan waxa la yiraahdaa baaley baaley marka waxay ku jaan go'an tahay inaga malahena iyo qaabka aan wax u erey bixineyno ciyaartii baa loo ciyaari jiray inay tahay hadii jidkii baa jid baaley tahay jidkii baa loo marayay oo baal uu yahay weligii ama ninkii uu qidmeeyay baal ciyaartana waa ciyaartii baalleydani waa tii baal loo ciyaarayay marka san horow sheegay wax walba oo dadku ay doonayeen inay caabudaan ama weynaystaan waxay u sameynayaan karaamo iyo weyneyn bay u sameynayaan waxay u sameynayaan ciyaaro loo ciyaaro waxa loo sameynayay muuqaal argagax leh oo dadka kale ay ka baqaan waa ka sii soconaya waxaa jira reer baale reer baale waa jilib ama waa ardaa soomaaliyeed oo ka mid ah beelweynta biciidyahan ee daarood reer baale marka reerkan ereygani maanta waa reer baale laakiin ereygani wuxuu asal salka ku hayaa ama ku xiriirin ay jirto in lagu xiriirinayo reerkan inay yihiin reerkii asalka u ahaa baal markuu arligeena joogay ama degalka Soomaali markuu joogay reerkii iska lahaa baal ee iyagu ahaa yani culumadii iyo qasuustii iyo dagaalyahanadii iyo raggii inay yihiin ayaa iyaduna halkan ka muuqato waana jilib arda kamid ah yani jilib kamid ah beelaha Soomaaliyeed oo soo sheegay waxaa jirto wax la yiraahdo balaan bal balaan bal waxaan isticmaalnaa balaan bal magacaan laakiin balanbalkan asliyan wuxuu ka yimid horta balanbal markaa iminka Soomaaliga la erbixinayo waxa weeye waa dhibaato iyo rafaad iyo kuhasho iyo yacni iyo dhib qofka soo gaaray qofka wuu balanbalay hadii la yiraahdo dhib oo ma xarin weeyaan ereyga marka waa balanbal yacni baal markii la afgambiyey ama meesha laga tuuray ama la isku dilay oo beelihii isku dileen la kala hayaamay dhib baa meesha ka dhacay dhibka marka wuxuu qaatay erey bixin ah inay meeshaasi balanbal uu ka dhacay qas iyo jahwareer iyo rafaad halkaa uu ka dhacay balanballe meesha la yiraahdana waxaanu aaminsanahay inay tahay meeshii ugu dambeysay ee dagaalku uu ka dhacay inay tahay oo ah magaalo gobolka Galgaduud ku taal
أو سان هرو شجني أو دواك لا أما أولوغ لا عبد واق أو أه ماشي واق وعبدي مركا أولوغ أولوغ وحليات حرير كدت وحرير كلا جالك هي اللي هذا مركا ماشي عبد واق هذا واق لو عبدي هذا بتصدق بنت كدا ما تكهر كهالني يا ماشان بالام بالا يدنا ماشي بالو عبدي أه أو يدنا دبت كدا علي أي يدنا حقة تعرف بحين أه dibaatada meesha ay ka dhacday oo ahayd halkii baal iyo dibta ay ka dhacday balan balle iyo baal labadaas bixinna waa kasi gudbeyna waxaan u gudbeyna wax liraado orku baale een waa erey bixin Soomaalidu xuquuq u isticmaasho marka qofka wax uu san garanayn lagu tilmaamo ama lagu sidko ee la yiraahdo hebelow waxay waxaad garanaysaa ma waxaasi waxa saatire isagoon ogeyn marka wuxuu oranayaa qofku jawaabta waranigu waxaan u garanayaa ma orku baalan marka waxa weeyaan anigu ma baalba orka iga jira sideen u ogaan karaa waxani marka baal marka waxa arkaysaa inuu yahay wax dadku weynayeen oo uu lahaa awood heer ilaa uu qofka gunti yani orku jirtiisa inta galo oo wax tabin karo marka ma orku baalla tahay sidi waxaan yaa ku sheegay ma baalba ku wax ku sheegay oo haatuf ba u yimid yaa idan loo isticmaalayaa waxa jira wax liyaada balan balis bajirto oo ah xasharaad ama cayayaan yar sida uu qabo professor Abdulqadir Salaad Doore waxa uu aaminsan yahay ama ku qoran qoraalkiisa inay tahay yani xasharaadkaas inuu ahaa waxa u kala qaada ama u kala dab qaada baal iyo bulshada yani baal yani awooda baal ama ayaanka baal intee ka soo qaado ayaa waxay u soo tabinaysaa ama u soo gudbinaysaa dadka ama bulshada marka baal aaminsan marka waa wax ballantii ayay baal u qaadaa marka waa ballan baalis marka ballanta halkaasna way ka soo qaadaa halkaana way keentaa dabadeedna halka marka la doonayo in lala hadlo baal oo loo ciyaarana iyadana way tabisaa saas iyadana ballan baalisa waxaa jira reer Soomaaliyeed marka iyaguna hore waxaan sheegnay jilibka reer Baale oo ah biciidiyahan daro ma majirteen daro reer Soomaaliyeed oo magacaan baal marka ku sidkan erey bixinta sidaan kuwi hore waa u sheegnay oo kale reerahan Baale waxaa ka mid ah sida koo reerka Isaaq gaar ahaan Habar Awal Mareexan iyo Ogaadeen intaba Baale waa laga dhaxlaa ereygaasi marka halka erey bixin kale ayaa iyadana ku jirto waxaa kaloo jira weed la tiraahdo Yabaal oo ah yabaal oo ah waxa aad dhibsanayso ama aad yareysanayso ama aad ka mashiiqsanayso wani waxaan waan ka yabaaray sheygan ima qancin kuma faraxsani waan ka yabaalay marka yaa baal waxa arkaysaa ereygan baal wuu diiday xeerkii baal meel kama soo galo baalna ma doonayo marka waa wax laga yabaalay marka ereyga yaadu waa ficil sheegaysa ama tilmaamaya in baal waxaan u diidan yahay waa sida ereyga gurac oo kale gurac waxa weeyaan waa rac ma ogolo gurac waa ereyga rac ayaanan ogoleen xeerka rac meel kama soo gasho kanna waa yabaal oo xeerka yabaal meel kama soo gasho marka magaalada aadan yabaal ba jirta waan ka yabaalay wuu yabaalay waanu yabaalnay intaba marka waxay tusaysaa arintaasi waxaa jira reero marka iyagana ku laran yabaalkani oo ah koo habar gidir xawaadle isaaq oo habar awal ah iyo ogaadeen ayaa iyagana yabaalka laga hela oo reerahaas laga hela marka xiriir baa ka dhexeeya reerahani asliyan iyo wixii ee la aaminsanayay deegaankii waxaa jira oo kale magac liyaada halkaa ka yar ragla ma waxaad leedahay waxaa ku jira qabiilada waxaa ku jira dad kasoo jeeda ama tafiirtii hore ama dad wata magacii baal ayaa ku jiraad leedahay maana sideedaba erey bixinta saa hore u sheegnay afka Soomaaliga magaca marka la bixinayo magac gidaar laga soo qaado ama duur laga soo helo lama qaato magacu waa inuu qiimo iyo mug iyo qara ku fadhiyo magacdan marka reerahan ay wataan magac ay cirka uga soo dhacay maahan waa magac ay ku suntay yihiin ama ku asteysan yihiin ama ay leeyihiin ama iyaga ay ahaayeen dadkii waxaan iska lahaa kolka magacina weli wuu jiraa innagu marka erey bixinta magaca ayaanu ka hadlaynaa laakiin dadkii baa weli baal caabudo ma aha ujeedadeenna laakiin way aan ka hadlayna waxa weeyaan sida uu ereygan uu yahay iyo qaabka uu yaallo iyo beelaha sida uu leeyihiin waxaa jira marka aan kasii socdo baal yare ama baal yari ayaa jira
waa baal yare marka baal waxay na tusaysaa halkan inuu baal weyn iyo baal yar uu jiray marka shay walba waxa la aaminsan yahay inuu leeyahay asal iyo farac marka ama mid weyn iyo mid yar marka baal yare ama baal yari ereygan marka wuxuu tilmaamayaa baalkii weynaa maahana mid kale oo mas-uul ah inuu meel kale joogay oo kaa ka mas-uul ah baal yare marka iyagana reeraha ku sidkan waxaa ka mid ah reeraha kale ah hadduu ilaah yidhaahdo mareexaan habargidir iyo xawaadle saddexdaa reerna waa laga helaa baal yare waa kasii soconaya waxaa jira hoom baalle iyo magacsana layihahdo hoom waxa uu yeelan karayaa fasiraad badan laakiin waqti dheer bay naga qaadanaysaa waanu soo koobaynaa hoom baalle waxaa iyagana magaca la baxa beesha tanade daarood ayaa iyagana la baxa waxaa jira hoombaalle marka laga yimaado humbaale oo ah buur taariikhi ah oo ku taala gobolka gedo oo dhacda deegaanada u dhexeeya marka garbahare la joogo gabaldhac ah ceel waaqna kasoo sokaysa beled xaawana kaga beegan koonfur ama koonfur galbeed kaga beegan ayaa iyana jirto humbaale marka waa buur taariikhi oo dagaalo badanna ay ka dhaceen horeyna nooga sheekeenay magacaana iyadana way wadataa waxaan kasii soconayaa waxaan u gudbayaa baal cad wax la yidhahdo baal cad mar waxa weeyaan waa xilli ay haweenka soomaaliyeed dhaqan baa jiri jiray baal cad la oran jiray oo haweenku intay ducaystaan ama duraamaystaan ay salool iyo caano iyo timir isla dhacaan marka iyagoo ducaysanaya baal cad mar kale wuxuu noqonayaa nin qurux badan oo siiq ama cod wanaagsan oo u heesa baal u heesi jiray heesta baal lagu maaweeliyo ama marka uu la madadaalinayo heesta loo qaadi jiray ninka qaadana baal cad baa la oran jiray sida uu qabo barxu abkhaasaad hore madaxana waxaa ugu jiray baal dheer oo baal goraya ama shimbiraha markaasi la aaminsanaa inay garabtaabadka leeyihiin ama shimbiraha awoodda le ayaa la aaminsanaa mar kale baal cad waxa weeye waa beel kale oo soomaaliyeed oo ah baal cad absame oo ay afarta absame iyo adeerkood ay halkaasi ka wadaagaan iyagana waxaa jira oo kale wax la yidhaahdo balwad erey bixintan balwad waxaa kas iskale oo aniga aan ka maqlay ustaad nin la yidhaahdo r nabad oo hadda kor aan halkan barnaamij badan aan ka tabinay oo ah nin aada ugu takhasusay cilmiga etymology-ga ama barashada yani masaaridii hore ama qimdiyiintii hore ayaa iskale marka balwad waxa weeyaan qofka waxaa loo isticmaalayaa leh iminka balwadda waxaa leeyahy hebel balwad buu leeyay laakiin ereyga asal wuxuu ahaa ruuxani baal iyo wad ayuu caashaqsan yahay marka wad iyo baal buu ruuxan isku caashaqay wadna waa sanam kale oo meelo badana hore oga sheekeenay marka ruuxani baal iyo wad ayuu leeyahay caashaqsan yahay calmaday jecel yahay ayay ujeedadu tahay waxaa jirto oon kusoo gunaanadayaa iyagoo ereyadu badan yihiin aan soo diyaariyey waxaa la yidhahdaa bal aayo waa ah balaayo waa basanbaaska iyo rafaadka iyo dilka iyo barakaca iyo diihaalka ayaa laisku yidhahdaa marka lasu geeyay iyo baasoo dhan ayaa lagu yidhahdaa balaayo marka ereyga baal aayo ayuu noqonaya markaa isku marka laba weedhooda isu geysto ayuu wuxuu noqonayaa halkii baal hadaaya waxaan ka hadalnay balaan bal oo ah rafaadkii markuu dagaalka dhacay meeshii lagu kala tegay ee dhibaatadu badan ka dhacday dabadna erabixintaasi qaadatay kanna waa bal aayo waa baal aayo haddaynu aayo si kale u dhigno aayadu waxa weeyaan waa oorida aabbaha waa hooyada yani walaalada aanan yani islaanta aabbaha uu qabo ama oorida aabbaha ayaa aayo liyaada laakiin aayada halkan ku jirto ama aayadani waxa weeyaan waa utun ama waa xidid ku xiriira dhibaatadii laga dhaxlay maalintii baal laga hoos baxay ama dagaalku uu ka dhacay ereyo badan oo kala jira lakiin intaasaan maanta qaybta kusoo afmeeraynaa aad ba ubaasantahay waxaa cad in dhulka deegaanka soomaalida inuu soo maray diimo badan oo la caabudayay ilaahay badan la caabudayay ilaa laga imanayay diinta muslimka intay ka imanaysay sidoo kale ma jirtaa golaha care edeg waxyaaba ay soo wadaan ku saabsan
هذا يصير بلان بلوك ليه إن لوفا فهي دكا إن سرحان إيوه لقمهان يتاريخ عامة وهم صوّدنا إن هم بعلى وصوّدنا إن قرار الله جرى إن شاء الله أن كوكو بوك بانغنا دولا إرادو مستقبل كا إن هم بعلى أن ما هي بورا بدن وحجرة إن قبل كجدو كيالو إن قبل كجدو تاريخيا وقبل له يعني سويال آدو دير مركز نقطة حاجة هالجنكا إثبات الذي سومر يبرشده سوماليات وقبل سانهرو شجنة كابد أو أه إسكو حدك البحن موجين كي كونفروت سوماليا كدعي يو قبل هذا دحه يو قبل هذا قلبيدي وقوي إسكو حدك وجويان وحكلو أو كي يلقدو يعني بورو فربضن أو دهن مش شجع يهدا بورد دهن أو أجب يو معدن يو وحياه بدن يكون جيران وحاجر بورو ayku aasayeen dad badan oo geesiyaal ah oo Soomaaliyeed waxa jira dooxooyin ama togog ama meelo aasaar oo ama burburay oo ay deganaayeen qarniyadii 12-13-14 dad halyeeyay Soomaaliyeed waxa kale oo jira isbeddelo ku dhacay gobolkaasi qaabka cimilada waxa kale oo jira dagaalo waaweyn oo lagu reeqmay oo gobolka gedo ka dhacay deegaano oo iminka wata erbixintii rafaadkii ama dagaalkii halka ka dhacay dawadna maahma ama murti isu bedelay waxa soo wan soo wadnaa insha Allah adoo ma santahay kaas wuxuu ahaa barnaamijkeeni soo yeelay si jireebti sidii xikmado aan ku hadlaynay baal iyo sheekooyinkii iyo qisooyinkii uu watay waxa halka la tabinayna fasal abrone waaniga oo ah maxamed abdi jeneral maxamed abdi sidaas iyo qaybta 13-aad ah ma ayn dhawaan waxaan ku soo xujin doonaa next week ee dulay raado week soo socdo soo yaal isin jeer qaybti si afar 13-aad ama ugaanina hana u daymalaalina adoo ma sintiin dhamaatiin.